runtii waxaan nahay dad dhaqan leh isyaqaana loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii ay kala tashtaan gaar ahaanna waxaan anigu ku kalsoonahay oo isleeyahay hogaan daacada waxa soo xuli karo inay ka mid yihiin haweenka maadaama haweenka ay quluub wanaagsan yihiin oo aynaan u arkin ragga qabiil aynaan u arkin macnaha maadaama qofka siduu yahay isaga uu moodo qofka kale inuu yahay oo aanan ahayn dad corruption ku nool waxaan filayaa in hoggaan daacada lagu heli karo in xildhibaanada ka wada tashadaan xildhibaanada maxaa tirahaa hoggaan daacada ay ku soo xulaan mid ka fakaraya danaha dadka shacabka soomaaliyeed bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waxaa la yidhahdaa safiya maxamed cali hoggaan daacada waxaa lagu heli karaa horta marka ugu horreysa waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada qaranka inay noo soo doortaan marka ugu horreysa hoggaan daacada oo daacad u ah inuu hormariyo haweenka in la hormariyo haweenka iyo caruurta maxaa yeelay haweenka iyo caruurta ayaa ugu jilacsan dalka aanu ku nool lahay ee soomaaliya magacaygu waa saadiq cabduqaadir kana mid ah dhallinyarada gobolka banaadir ku nool ee caasimadda dalka soomaaliya haddaan u gudbo su-aashaada jawaabteeda waxay la tahay waxaa hoggaan daacada lagu heli karaa bulshada soomaaliyeed oo gebi ahaantood la yimaada daacadnimo iyo cadaalad iyo anigoo xildhibaanada soomaaliyeed ka codsanaya inay qofka daacadda ay u arkaan oo daacadda ah inay doortaan ay u doortaan xilka ugu sarreeya dalka oo haddan tartankeeda iyo qabanqaabadeeda lagu jiro xildhibaanadana codsi ahaan waxaan u gudbin lahaa inay doortaan qofka mudan oo daacadda ah oo cadaaladda keeni karo oo dhallinyaradana u roon dhallinyarada fursado shaqo abuura siin kara bulshada soomaaliyeed muu cadaalad fali kara aniga fikraddeeda taasaan u arkaa bismillah magacayga maxamed xuseen cabdulaahi ku nool magaalada muqdisho haddii oo marba doorasho ay dhaceyso waxaa loo baahan yahay in la helo hoggaan daacada oo dalka iyo dadka anfaca oo wax weyn u soo kordhiya maanta meesha ay marayso ka hana qaada oo hore u sii wada marka hoggaamiya daacada mar kastaba waxaa lagu heli karaa in xindhibaanada hadirtaan xilka hayo oo soo dooranaya madaxweyne in ay noo soo xulaan madaxweyne dalka iyo dadka anfacaya oo daacad ah oo wax badan soo kordhi kara
Alla torto, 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 alla